وارد ما انت بلانكي ان قراعي الا اللي يسيرين ما يونه يا قرب شوقي انا النبا ميد ولبن اللي يهي ربع نوقلي يا وين انا صغر انا كنا انا ما انت دي سوقتي غدي غدي يي كالي مركا يلاغو وهالكن يقول ما تيسان كثيرين يا سقا انا يا قرفتي يا هل كيف اسكت داش داشون يعني نمع على وجهي مره واحد دوبه يا ميلهم اي دوبه يا مر اسكو شو دعيا بحال هلو وا قربتك وا كما وا دمان اي ور خير روح عن كل دي الا اللي سريان ما يوني اه ولك البا ما محل تري وا وي وا دمي كالي بل اي كالي دما بقول يا كوكو ماذا ها انا كل جاي بقول جسوا كل جاي عاد مدو ري كار وين نورن سرنا ورنيو ادق لتر لو تشبيني نغي دانيو انا غورغا سو هلسنيو هو بهل غلين لما ما كريه وارغنا لتر لو تشبيني في كار ميو تشغو دني ما تشوغا ما ان لو تشبيفا واي واي ارنتي كحاجيسنا سو ما هنت هيا هيا داكو مني هيا وردان واحد دوني قرر وحلي رجع أما هرا اللود له أما هرا اللود راع نيو وحفه مين هذا رو؟ واي أنا قلنا إنه واي سان مش معها حتى كوي مريا واي يوم كسوق يا صادره واي أبا من كاسيم كمر كوي ما تو وين أني رت كيس الدنيا ما كسي قاعدة أنا لا سيق دنتي أنت كوي اللي كان رت يا hadii ni kaasmar ka noqdo mid ka hor si bixiya deynanti waa lagu aaminaya hadii uu noqon waayo mid aan waxba bixin halkaas uu maraya shaf saari maayo salaam alaykum alaykum salaam ayo iyo rasiidi ma sha Allah gurumaad waa lama hadhay baba maanta ugu talo galo waxaan islaha he tabalin kana xajeysitaan oo darinkan dhameysan وما حيت راه ميانه دين توني ها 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 ورنت ورنت يا عنكول هاولو هورته وي كلو هريا هي كولدي هي يرت كبد بال سي قديمه تارين انت وين نك لو مهيرين هي يرت كو بد بال سي قديمه يرت كو انا غبانه وحا يرت يرتكو ها وحا وي ها اير ميا دان كا قون دان كان قال مسس دين كو دونيسا خير دلاي ايه ما ها ها يا هو غري مدق وانا قانايا ها دق هو يي هاد habla hayrad baa laga qaata haye ka baat baa laga qaata shuriya laga qaata saddexda baa qadimi samaanta maano ina tahay ha oo arag ha taa ma hadina ku doonaysa inaan tumiyaan ahayn khatar dheeman khatar dheemana ha war khatar dheemintiina hayst waa ugu sheega anuu lacag la iska qadimin meena tii aan arag is dhaafsanay ugu xeyb kaliibsanayno weyn is dhaafsanayo idu kana ahaan biyan aru laakiin salaag la iska bixinayo ma aan hayneyo qolkan waa raade waa raade ha tii qurba joog ayba isba tahay mana caadi ma tii dirif ma tii baan ma lahayn waa yab xaqiis wax meelin leebsada aragtay ya meelin leebsada aragtay hada laad xaqiiqa qaasa min caadi ga qaasa waxaan wada qaysoo jireena ragba u bixiya khayr ka bixiya abaha la bixiyay oo hooyada ba laga bixiyay oo habla ma kula dhashay ma la guursan waa ka weynay ha waa diyaarayda ma doonin ma noqay waxaba waa laga qaad aan bas tan laga qaaday waa wala ibsaday deegaba tan lama ibsan ha war haade war kaalay anigu lacag aan hal ka ahay meel lacag baad iska wadaa litir ma kugu jabin litir ku sheeg litir ha mid la maal dhigtay oo abaha u soo garacayni oo wuxuu ugu yiri litir ba ku jabinayni oo deenaar abaha aan laga qabso mar horta ma ku waran anigu midlayna baad ka ibsanayay taanigu isma ma doonayo inay islayno horta mid ma ku warama la wada dagaalmi kara xagga suun madow ma ka sta dagaalka taa mid ma ku warama odaygani afaris salaama kala markii uu dhashay gabadhi ka umulisay litirki fiimtooga haye islaanta la islaa lagu baanto ayuu ku dhufta ma umulisada ku dhufta ha umulisada ku dhufta aadan markaa aan ma ku sheega haadade ha inaad tan madoonaysaa mise doonimaysaa ya inaad tan madoonaysaa mise doonimaysaa ha ma maya inaad ha ha waa doonaysaa soomaa ha waxa laga doonayaa كبات لا غرد قالك والله يا تدغي صادره ك
gabaatigii annaga noo qaalitee maxaad ku doonaysaa warunta warunta waxaan kula gabaatigii haye si wacan aydu kala iibsanadii waar heedhe iibka manee fadhiyaade timeen cali niyowta waar heedhe horta soomaalida tii ruto ka xanaaqda waxa weynu kala iibsanaynaa way sheesanahay waxba magacyo kala bixiseen gabaati dhidhidha waa iib waxaan waxa inanta lagu waa iibkeedii war gabadh walba halkaas dhigto ma garasay anigu waa ogol ho qiimaha doontaan gadhiga laangarada maalin baan idin imiyaa aniga inagu ma wada hadli karne litir wada xaajaysta waxa litir arumaya litir ma xaajaysanini litirgada adeer maaha kada litirgada litir adeer lii ka qaatay lii ma ka qaadin waayo hablii intaad walaashay dhaaftay ayaad kaga daran hablihii soomaaliyeed oo dhan wax cadha intaan milligani hablihii soomaaliyeed oo dhan ayaad leedahay waa la iibsidaa waya miynu qarina xana waa gabaatuna waa reedhe min makuushama qarina min ma kuu sheegaa waxaan waa gabaati hadaba gabaatiga waxaan kala qaadanaynaa gabaatiga waxaanu kala qaadanaynaa marka ninanta idinka helo kaan bihaan horta min ma kuu sheegaa iminka dhaqankii waagii hore waa laga tegey oh my god kii waagii hore haafna waa laga tegey haafna waa la wataa haye haafkii lacagta iga cunlaydan baa wataa maema wadanaa gabaatigii badh baa la qadimaa haye sooriyadii badh baa la qadimaa haye waxaan ku ihi yaradkii badh baa la sii qadimaa haye saddexdaa min badh baa la sii qadimaya mid iyo haaf hortana dhegaysatay waxaa kaloo ku haray wixii la odhan jiray meherka meherkii meherkiina ugu dambeeyasna waaadeer ma dambeeyasna badh baa la qadimaa arar la sayro waxay dhegayso idhegayso inantaa kun halaad weeye meherkeedu intaa ma haysaa ya xagga ku haysaa xoolee abaar ba dhacday waaraadee row ka bax maana in reer maal badanana la yidhahdaan inanta kuu sheegin haddii la yidhaha waxra iga qaadanaysa waxaanu soo raacinayna soo raacinayno ma warbaad u haysaa intaa in ka badan maanu soo raacinaynaanane waxaa soo raacinaysa ya waxaa soo raacinaysa waxaanu kuu soo raacinayna tirso haye kun saan tii lo-od ah kun saan riyaada harag baa la yidhaahdaa saan riyaada kun saan ida ah kowdadi kun saan geel ah kowdadi xoolaha lagu ciyaara horta waxaan kalo kusoo racnayna ayaad mar hadalka iga dhex gelin waxaa la yidhi haye haye wad waaye hadalka lama wadaago caanaan la wadaaga ha caanaan la wadaaga waxay kaloo soomaaliu tiraahdaa ragguna haddaanu hadalka kala dhegaysan way istilaan dumarkuna hadday hadalka kala dhegaystaan way istilaan aan ku warramo waad xijise waxaanu kaloo ku soo raacinaynaa dhegihii cawskii aloolkii kabadii wixii agab guri lahaa waxaanu ku soo raacinaynaa fandhaalkii xeedhadii waxaanu ku soo raacinaynaa mooyihii tiibtii waryaha tacajub ku genay maanu ku tirin karan wax agab guri leeyahay oo dhan ayaanu ku soo raacinaynaa adeer haddaba in yarnasa haddaba iyo awrkii weliba aad ku raranaysa maxaad naga doonaysaa markaa haddaba midaa ku sheega naso horta horta nasta xoolahan lagu ciyaaraya ee markaa aan adigsiyadu kuna hargaa ka soo saarsaan ay soo celinaysaan hilibkanaa cunaysaan waa fahm waxaa kaloo fahmay kabadan iyo cawskan iyo waxaan meesha anigu jooga lagama isticmaalo saa garatay ma waxaa idinku iska haysta anigu inantu qalalan baan idinka doonaya maxaan idin dhiibaaadnan qalayla lama bixiyo nabi maxaad ku sal inan qalayla walaa gadhadana macduunka iga dhigaysarag bay macduun u tahay warunta adeeraadeer reer bay ka dhalatay reer bay ka dhalatay kowdadii halkaas iminka aniguna waxaan ka cadhaysanay inantiinii qurbajoog ba maanta soo doontay meeshaan istaagaba qurbajoog soo gabagabeeyey imika markaa waayi sheegtay soo gabagabeeyey tobanku waxaad ka keenaysaa sooriyadii horaanteedii toban kunna waxaad ka keenaysaa gabaatiga horaantiisii kowdadii maxaad markaa imaanatooda yaasha siisuma dama lacagta bixinaya ku salaamaya imikana waa tegaya
مركزين لعتك القادم مركزين القادم آه وارن مخوشة آه ما دي بعدين هذا كوتان كوتان تها ما هي وحنا كوشة جي وارنو أرنو منو كوشة هكرام السجن هبر ليو كروا مغشي آه هكرام السجن قلاو أنا جهرتها بتشير بالعنق قادي وهاي العجل نقضها نسيب إحنا يا لان كرتون تاكل دقم كعن تاكل دقم ويان والله يجي قاضي ما شفته أنا نقدم ما هو إيه من صوت أنا يا ما شفته هرتاشير بوي هرتاشير لا باي كلاور الله وياك كلاور هما وار واي واي ونسكتي يا وار واي إني بتقولي يا به به نيو تمام نسكن ما وار من مكوشة ها أرض هرتا صوت الشو قدي أنا إيه قدي ها قدي كل ما ينو كوكو لي هان بهان بحكو جيسا هان بهان ما شفتو قالنا تادا صد مرسانيسا انا تيدا صد مرسانيا انا كو ها سو دونتي بان كوري انتا سو بقر ان انت نا دونيسو هي قال لي اسكو ما هيستابا هي وي وي اسكو وي اساسين راح الصبح نولا يمن ايغا نمي ورحل كيغنان الله برا ويانيو يا تيل كيغا سسكي تريا وخي ila araf kayga way may waxay aniga u laan garid leeyid idinka xoolakeen adna xoolakeen ba kulay ana hargaad idinkeen xoolo u ciyaaranayaanu wanaga tiro xoolo wuxuu doonayaa markay qashaan in hilibkiina cunaan aniga hargaad soo dhiibaan ama hargaani biyaali ruuxana tarka sawir ku galay waaw waaw arwa koono ayuub laga doonayaa ريتها والله الله او تجي هذه حدس لاخو والله مش ما اصير انا اسوي صار على فيسبوك صار دقيقه او فيسبوك صار صوت عادي السلام عليكم وعليكم السلام صلوا بخير ترى والله خير والله ايوه ما شاء الله واحد ايش شيكتها نيو مش صورت بس كي غاز ها والله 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 ما شاء الله مالو بس ورمتو هذا كوارك مالو هرمي شنو كوارك ها ها الحالة ده كوار اوه ماي جود ما ادري كيف فيسبوك كوارك والله ما انا فيسبوك كوارك ها والله على حالي جود وعلى فطون لكو قبل سهر هذه المكان ها والله على فطون بانا هي كل شيء صح فيسبوك كوارك والله اليوم اليوم وصعب بيو ما تيسر فيه حسن كوارك ايان اهلي ها ادون والله ده كاس وحا كوري ها والله والله اضو مينو بات بسو بسي ما والله انو انو باي هاي انو باتا ها ما شاء الله انك استونيو هبلي لي وقت كي سحر كود نيو امكينا لان غردي وخ لا يقول 100 هلاس داد دغين يا وراس وخ لا يقول 100 هلاس داد دغين نين لان غردا وان يايبا صور كاغا فيسبوك واركي وخا ميمودي كو قحوتيغا لا كيناي هي دوس امك سوو ود كقرح بونت هاي ميمكان قرح بون لبا صور كدي غارتي ما وخ لا ميمودي كو قحوتيغا ها كو قحوتيغا لو ميمودي ما شاء الله قرح بونت هادا نيغا سوي غلاي كبخو لبدين حطينو ولا شي كسن حتى قبطه ها قما قما ديار بات walaal marka aniga habli qaali ba laga gadhiga waxa gartay ma sis baan ka qaba hablaaba waxaad markaad wax kaga leed waraan wuxuu ku midiye hadii xaggaas ina geeyso diyaar baan ku yaano adigaagaas ha hadii xagga ku keenay diyaar baad ha diyaar baan chasta aba malee ha deniga dalka si maya ana abahayna ka farsameeyo bay wada yar miskinaayo ana la hadlayo abahay igu halaaniga maada ka dhameeyay ba ha ana ka dhameeyay ma sha Allah leena maxamed ruku helwa ya nasiib aan suulana bisalle haddeen sahla walaa garadna waa fasaxaya fasax ya oo anaga fasaxaya ayad wax sabab ku sheega aabahayna sarki wixii adduun loo baahan yahay ana ku dhiibay adiga ma garatay adigu aniga iska keedhi wax tiraha mar istoona adigu ma garatay sasiin iskoogna halkan waa taada sumaa ii qor lambarkaaga mid habaar ilaahay qaybay ila socday oo ilaahow hadaan tobnida boqol naagood oo maray hadii kibar qura habaar waxa siri inaka inaka arba xil xun buu dhashay arba nafar buu ahaa sax يغور لما خالد كيف تقول هاي اجل ولا هاي لا هو ادو قبل دار باو تو قالت هاي غرد بي كان وانا فقرة يا بدل ادو اختا بلا جرب كو اسكو براتنس يا وك حق ايام لو جاي كو فير لو سيمري اسكو براتنس ما يها ها ها هاي اساس اسكو هاي يا هاي هاي ما شاء الله ما شاء الله والله فخر وانت الهي ما كو دحتي نصيب لي وطنك هذا ومحيقة قلها دو جيدة جيدة